jeneraalka fallaagada ah ee dalka Liibiya Khalifa Haftar ayaa isniintii ku dhawaaqay inuu haysto shacabiyada dadka ee ah inuu dalkaasi hoggaamiyay isagoo sheegay inuu soo gabagaboobay heshiis siyaasadeedkii la gaaray 2015-kii wacadna uu ku maray inuu sii wadi doono weerarka uu ku qabsanayo magaalada Tripoli khudbad uu ka jeediyay telefishinka Liibiya ee Al Hadaa TV ayaa Haftar waxa uu ku sheegay inuu ciidankiisa isku magacaabay ciidanka Liibiya ay ku faraxsan yihiin in la siiyay shacabiyad taariikhiya oo ay ku hoggaamiyaan Liibiya waxaanu ku dhawaaqaynaa aqbalaada rabitaanka iyo amarka rasmiga ah ee shacabka inaan soo gabagabeyno heshiiska shiraat ayuu yiri isagoo ka hadlay heshiiskii 2015-kii ay qaramada midoobay dhexdhexaadisay ee lagu soo dhisay dawladda heshiiska midnimada qaranka ee GNA Haftar ma uusan sheegin in baarlamaanka ka dhisan bariga dalka Liibiya ay saxiixay heshiiskaasi ay taageersan yihiin tallaabada uu qaaday iyo waxa uu mustaqbalkoodu noqon doono Haftar ayaa sheegay inuu sharciyad ka haysto maamul ka dhisan bariga dalka Liibiya waxauna bishii Abriil bilaabay weerar uu magaalada caasimadda ah ee Tripoli ee galbeedka ku taala ugu qabsanaya dawladda lagu dhisay heshiiska midnimada Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud wararka telefishinka caalamiga Star TV